kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee xaasimada dalka Soomaaliya, iyadoona garoonka diyaaradaha ay ku soo dhaweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abukar. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda oo horkacayay Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo xubno kale oo ay ka mid ahaayeen waxgarad, aqoonyahanno iyo weli mas'uuliyiin kale. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa warbaahinta la hadlay soo dhaweyntiisa kadib wuxuuna ka warbixiyey safarro uu ku soo maray dalal badan oo ka tirsan caalamka. Si gaar ah Boqor Burhaan wuxuu kaga hadlay safar uu ku tagay dalka Koonfur Afrika xilli dhibaatooyin badan lagu geysanayay dalkaas dadka Soomaaliyeed ee qaabka ganacsiga u jooga dalkaas. ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Afrikaanka ah ee ku dhisan. Waxaan ku dhawaynaa inay wadanka ay noolihiin si nabad ah dadka ugu macaamilaan ugu noolaadaan